awa waxa wali martin noa maxamed cawaale oo ah soo saara jaraa'idka safaripost.net oo ka soo baxa bishiiba mar magaalada ottawa su'aal kale oo weydiinay maxamed cawaale waxa ka dad ba jibuuti kamida dad reer jibuutiya oo jibuuti ka shaqeeya amba dawladda ku jira amba bayac mushira oo dhulkan dibadda ka iibsada aqalo dhulkan haddaba han joogna waxaan arkaynaa iminka inuu dhaqaalihiisii burburayaba oo noloshii xaggana hay baabaays markaa bal dadkaasi maxaa ku kalifay inay haddaba waddankii ka soo caymadaan oo dhul burburayo dhaqaalihiisii burburayo hay yimaadiina guriga ka iibsadaan. بسم الله الرحمن الرحيم وهرتا مركا كلي سؤالها سوى سؤالان سويدين مركا هرتا وحال غيا با دادك نغسترياشين ومداودياشين وحي سويدين يان محا عرمهان محاي رقل وقهض يان عم بنيكا محو عريكا ومركا سوى عريما عايكا وقهض ليا هرتا وحان وقهض لينا وحول بأنه هرتا سؤال شيء إذا جوابته إذا ما هينو سؤاله إله بقى وحول بقراني إله بقى وحول بسؤال شيء هاي حس حتى إن بلاده كمر كنوا لين وحلي سويديو أو لباتوين ضد أي محرضة أي مريان إن أي كهلان لقد ضوضو إن وحلي سويديو قرد معها ابن معها لكن يمكن دقر واحد ما أنت أكو جرنا إن أي قارترادو qofku waxaan anagu aan jecelin hadduu oran inuu yiraahdo ma deetaan nasiib waraag alxamdulillaah waxaan kaga noolahay wadanada baan kaga noolahay wadankan xor weeye qofku nin walba wuxuu cabbaran siduu cabbaran karayo fikradihiisa uu cabbaran karaa anagu waxaan maaragtay aniga waliba shaqsi ahaan aan dee ajrada u duubayo waa inaan fikrado aan maaragtay ama dood iyo wax shaalo isweydaaraysa dadkeenu uga dhexdhasho wax u kala faa'iidaysano ana wax uga faa'iidaysto malayn maysid inta dad ee noo soo qorteen wax ka faa'iidaysano iyo inta dad oo iyagoo iska xaaraya xaar meesha aad maaratay iska caytama anagu dee maaratay ujeedadeeda caytama maaha ujeedadeedu waxa weeyaan sidee baan dooda aanu sare u qaadi lahayn qiimo maaratay ama meel sare aan u geyn lahayn wax u kala faa'iidaysan lahayn marka su'aasha aad jawaabtay hadduu ilaahay ii dhib yareeyo ani sa ila tahay horta waa waxyaalaha uu gumaysigu xanuunada uu nagu beeray ka mid tahay xanuunada gumaysigu aad buu u fara badan yahay marka taariikhdiisa aad raacdeed gumaysigu maskaxdu aada u dhibaateeya waxyaalaha ka mid a kalsoonida yaa lumata qofka dadka bini-aadamka ku lumata weliba ilaa fic oo sida mataqaana xanuunada loo kala dhaxlaa xitaa yaa looga dhaxlaa loo kala dhaxlaa maxaa yeelay qofku inuu isku kalsoonaan waayo dadkaasi inay isku kalsoonayn dadkaasi wixii iyaga la mida inay necab yihiin meelaha ayuu ilaahay ku abuuray inaan ka yaacno oo meelahan kale oo mar usoo yaacno markaan dhukan usoo yaacnana aan la kulanno inaan midabkatoor nagu sameeyo lagugu sameeyo in mataqaanaa shaqooyina noo diido in mataqaanaa ilmahaagi xitaa magac loogu yeedho marka dhulka qofku yimaado ku noolaa buu ogaanayaa dadka wadanadooda soo burburaya lacagaha kala soo yaacaya ee dhulka la imanaya aqallo ka iibsanaya amba yurubta ama dhulka la imanaya horta kuwii hore waxaan maqlay sheekooyina maqlay beriga lacagta soomaaliya kala soo yaacay maaratay maraykanka inta badiyaa guryo waaweyn iyo aqalo ka wada iibsaday intooda badan horta way hawaday ka baxeenba waayo cashuurta idilbaaba yaaba horta qaalaya markuu qofki waxba dee soo galayn qof dee beriga maaragtay malaha dee wadankiisa waa inay horta taan ogaadaan waxaan jeclaan lahay inuu sheegna nimanka imika wax boobaya haddaad maanta aad tahay digrii aad leedahay ama diploma aad leedahay oo injineer tahay iyo aad xaggaa wax ka tahay iyo markaad xagga timaado waxaad ogsoonaataa inaan la aqoonsanaynin diblomadaad haysid taxi baad wadaysaa ama dhukaad nadiifanaysaa haddii kale dee meel baad fadhiisanaysa waxaan ahaan jiraad ayaad leedahay ilaa intere kaa dhamaanaysa lacagta la soo cararay labad lacagtu kala soo cararay waa kuwa badan eed maaratay soomaali lacag kale markay ka dhamaatay kuwa yacay iminka dowladaha ku jira qaar baa iminka ilaa iminka xitaa dib ugu noqday marka wixii yaraa ka dhamaadeen si ay mataqaan iminka dowladdii siyaasadii dib u galaan ay haddana maaratay wax u helaan marka jabuuti maan dadka iminka reer jabuuti lacagyada dalkooga kala soo cararaya waa inay horta laba goor ay fikiraan
وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول marka nimankani niman burcad iyo boob oo xun boob jiray baahayeen wixii ba imika nin walba xoolahiisi uu adkaysanaya war aniga dadkayga u baahan buulayay marka ayagii inay ku soo noqoto imika nimankan cad inta badan imika lacag ma hayaan afishaarnimi hadal iyo iyagu hubay hayaan qeyd doonaan ay burburiyaan daay baarta ay weena dhacaan oo imaarada patroolada dhulka ku jira ay booban waxa idin Liibiya loo galay waa patrool la boobayo wax kala ma hada dimuqraad baan keenaynaa iyo waxa ninkii aaminay isaga u taala waxba kama jiraan marka wadankaaga wadanadeena wana xajisnaa lacagta dalka ka xaday haddii wadanka way gelisay iyo dadkaaga shaqooyin ugu abuurtid ka iyo faa'iido ka faa'iido badan tahay ilayagii ku celisay laakiin dhukana marka uu la soo yaacday imisa billions of dollars laga xidhoonay ilaa markuu imi qadaafi lacagtu u dhigto lacagtu dhukun iyo loo qadan sheeko waligood baa yiraahdeen hanano soo xiriyo nimanka waxa galay dib ugama soo noqdaan munaafaqada lawa abuhu xagga munaafaqada waa xarfaan marka waxaan sheegayaa in laga fiirsado wadanada lacagta laga soo yaacayo la soo dhawar jibinayo waxa inaad qofku u gartaa xaggaad ku soo ordaysi ee dalkaaga intood soo dhacday maxaa kaaga soo horeeya dalkaagu marka iska burburino sida dadka Soomaaliya iska burburiyeen xaggan marka ku soo yaacno adigu ma ku nagaadeysaa bal wareysta de kuwi iniga soo horeeyay dalalkooda iska burburiyay ma wareysteen horta kuwa dawladdeena Jabuuti dawladda Jabuuti maanta ka masuula kuwi Soomaaliya dalalkoodii burburiyay ee soo yaacay ee xaggan qalkiisa meeshii ku sugan yihiin iy xaq ay joogan wali ma wareysadeen maradiyeen maradiyo soo nooliyay qanmid baan la kulmay taxi la wadii wax ay barama anaga ay ibnagu ah briskana waan bisaga salaameeshay kaalashay isaga laakiin ay bay lahayd uqdad baa ku jirtay safaaradaha Soomaaliya kulka joogu joogayeen suuxu dhumanayo oo yaraaday goorta baa waxaan ogaaday markii aan isdhex galay aqal oo California ku lahaa Orange County ولا Orange County وا San Francisco يو San Jose يو area ده وقالي وي أقل كبير جاي مش ده سيدي تنادي عشرات ولا قاعد لجلو رجع مركو بحكي الواي مركي دم يروح صو عرا إلى يدنفر ده أنت كلا دباتوي كلا إله بقرنا ده إيش قاعد تعبتي هذا الكل يجينا لكن آدي إيه تعبتي وحوري هذا أوجه بوري ما تعب taan ku jiro dalkaygii sida waxyaalaha ka sameen jiray ma sameen jiray ma sameeyeen buu yiri hadaan ogahay maanta tan ay u dhacayso marka waxa jiclaan la maanta taan uga dalayay inay kaga faa'iideystaan inay wareystaan kuwii ku horeeyay dalkooga dhacay ee burburiyay xaggay ku sugeen ma ku nagaadeen ilaa qof waxa lagu daydaa markuu wixii hore uu isagu ku faa'iiday madaxweynaha xitaa Ismaaciil Cumar waxaan jiclaan la inuu isagu u dhis wax ku qaato war kuwa iga horeeyay wadanadooda burburiyay dictatorial lacag aan ka dhigtay ma ku nagaadeen waa maya marka waa inaan aqliga in la isticmaalo taas oo ku fiican yahay Ilaahay la siiyay su'aasha waxaan u maleynayaa inaan ka jawaabo assalaamu calaykum